golaha baarlamaanka miisaaniyadiiba horta Allah dohorkii hore ciidanka uu kordhin dohorkana waxa 28 xubnood ba aanu ka simanahay in ciidanka mar labaad haddana miisaaniyada loo kordhin waxaan bartan ka faraya qof kasta aan uga soo jeedinayaa san xaris laan ugu codsanaya ciyaalka barta dhaxmaha dhex jiifa inaynu u qaybino jaakeedo ay dhaxmaha ka xidha xildhibaan barkhad jaamac batun oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland sidoo kalena ah afhayeenka xisbiga mucaaradka wadani ayaa ka hadlay duruufaha adag ee waqti xaadirkani wajahayaan ciidanka qaranka Soomaaliland iyo sidoo kale dadka kala duwan ee markaasi maanka ka xanuunsanaya iyo darbi jiifto waxaanu fariin kala duwan u diray xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo kale dadka kale ee iyagu haysta xaaladda iyo siisanka ama cimilada aanu galay oo waqtigii qabooba ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo marka doorashada la gelayo aad ogtihiin heegankay galaan oo marka habeen kasta amnigeenna aynu jiifno labadaiyo barka habeennimo bartanka magaalooyinka Soomaaliland oo dhan aad ku arkayso iyagoo roondada ku jira qaybahooda kala duwan ee bliisku ugu horeeyo qaybahooda kala duwan ee militarigu jiidaha joogo aynu cadowga caqabada ku ah calankeenniga ciideennaba aynu kaga gamaano qaybahooda kala duwan ee immigrationku uu ku jiro qaybahooda kala duwan ee sirdoonku uu ku jiro waxa gudanayaan waajibaad qaran oo saaran ciidankaasi waxay ku qalabaysan yihiin marka loo eego dunida qaybaheeda kale waa qori waxay wataan qalabkiisii taan waa qori waxay ahayd inay u dhammaystirmato qori wax ka dheer inay haystaan protection materialkoodii cidda iyaga duulaanka ku ah wixii ka baacin lahaa inay haystaan baaskoolada khaasa inay haystaan laysarro ay dadka ku qaban karayaan kuwa dhibta wada ee amniga wada inay haystaan tiir gaaska inay haystaan overcoordoro ay ka xidhaan roobabka iyo dabaylaha siisanada la galo inay haystaan koodhad ay dhaxanta ka xidhaan inay haystaan kabihii intaasoo dhanba ma haystaan markaad aragto waa shaari surwaal caddaaday iyo qori uu huwaye $100 buu qofka ciidanka qaataa $100 sixir bararka dalka saameeyey wuxuu ku tusayaa in saddex haaf oo kaliyaata ay u goonayso askarigii ciidanka ah runtii way ku ammaanan yihiin inay dalkooda ku samraan inay ummaddooda u samraan inay amnigeenna ilaaliyaan inay arrimaheenna mar kaste heegan u yihiin waan ku bogaadinaynaa way ku mahadsan yihiin laakiin ma mudna inay saasoo dhan u diifoodaan ciidanka annagaana u hadlayna dadkay doorteen baanu qayb ka nahay iyaga iyo intaan codkoodu meel dheer aanu gaarin ciidanku askariga marka la qorayo waxaa la yiraahdaa reerkiinu qoriga ku soo yibiyo qoriga dawladdu ma siiso hadduu askarigu shil galo ama gaarigu ku dhaco ama uu dhib kala geysto waxa la oranayaa halaga bixiyo reerkiinu ka bixiyo markuu askarigii guri yaroo jiingada ku jiro aanu guri dowladeed ku jirin oo dowladdu ayna guri siin aana dhul la siin ee askarigu uu qaadanaya $100 $100 saddex afur raashin oo keliyaataa u goonaya aanu iskuulkii ciyaalkiisu dhiganayay ayna dowladdu ayna ka bixinaynin oona iskuulkii bilaash u ahayn oo 10 ciyaalo u dhalay iskuulladii ay dhiganayaan ee laydhkii ayna dowladdu siinayn ee shirkadii private-ka ahaa ay ku soo dalacayaan uu jiida hore jooga ama habeenkii labada habeennimo uu soo jeedo roondo uu yahay miisaaniyadda qaranka ee golaha ayaga hortimaadana 700 ama 560 ay ku baxda arrimo amni askartuna sidaa uga dayacan yihiin wax la aqbali karaya maxa aqla wa sharax qofku psychologically marka caafimaadkiisa xitaa leego satal ma noqore qof bartan caruurti kaga ooyeyso caana ka doonayaan cabaadkii ka dhammaaday meesha la yidhaahdo caqabado fara badan haystaan wuxuu qaadanayaa $100 yihiin $100 saddexda haaf wax ka badan ayna jiraynin leyrkii laga doonayo waxbarashadii laga doonayo waxaasoo duruufa haysataa in waqtigan aynu galnay labada habeennimo marka dariiqada marayso aad aragto iyagoo bilaa jaakeeda oo jaakeedadii dhaxanta xitaa loo quuri laayay ciidankii waxaan la aqbali karay kuwa militariga jiida jooga waxaanu leenahay war mushaharka iyo bajetka miisaaniyadda aanu ku ansixino ciidanka sideeda ha u gaadho oo garamaa looga iibiyo jaakeedadii dhaxanta
ciidamadana waxa loo leenahay anaga idin hadlayna samra oo dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina difaac oo dawladnimadeena iyo wada jirkeena umadeed ilaaliya kuwa bileyskana waxa loo leenahay oo haday traffic ka tahay waxay milicda ka harsadaan ma haystaan haday kuwa qabaalada la saaray tahay habeenki saa wareegaya jaakeedda ay xidhaan ma haystaan war degdeg jaakeeddii ciidanka ha loo doono oo dhaxmaha dhacaya haddii guriyahoodii aad guriyo dawladeed la siin waayay oo leed la siin waayay oo biyo dawladeed la siin waayay oo waxbarasho dawladeed la siin waayay oo waxay qaataan $100 tahay war degdegun wixii dhaxanta ay ka huwan lahaayeen haddii waxay taa qoysaskooda bustayaalaan loo siin karayn war askari kastaba jaakeed dhaxanta uu ka xidho kuwa milicda taagan ee dhaxmoonaya ee nimanka madaxdi haddii habeen baxaan ama maalin baxaan ay huwan yihiin gooyaal shaala ciidankiina saa u dhaxmoonaya aqalka sharciga wax la aqbali karay maaha waxaan ugu baaqaynaa cidda amniga mas-uulka ka ama wasiir ha noqoto ama janan ha noqoto ama heegan ha noqoto in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidanka loogu xidho shaarashii jaakeedadii dhaxanta ay ka xidhanayn golaha baarlamaanka miisaaniyadiiba hor taalla dohorkii hore ciidanka waanu kordhin dohorkana waxaa 28 xubnoodba aanu ka simannahay in ciidanka mar labaad haddana miisaaniyadda loo kordhiyo gudidiiba haysa ka hor dhici maayo gudidiiba si wanaagsan miisaaniyadda u wada waana rajaynayaa 175 ama 170 miisaaniyadda amniga dalka ku baxaysa inay ciidanka hoos u gasho haddii ciidankii helicopter aan looga yimin karayn haddii ambalaasiyaan looga yimin karaynin haddii aan laashash looga yimin karaynin war bal agabkooda qofeed ee dhaxanta ka xiranaya waxa la siiyo intaasi waa intaasoo ciidankan kelmadda dhaxanta iyo waqtigan aan ugu leh haddada inagoo 12 duurnimo joognay idinkuba wariyeelaad dhaxmoonaysaan bal ninka askariga qoriga keliya ta ku jeeni qaaranay labada habeenimo amnigaaga ilaalinaya warbaahinta laftirkeedu inay askarta wax hadasho waxaa jira caruur fara badan oo derbi jiifa oo caawa hadday idinku saxaafad ahaan aad duuxa tagtaan ama haddaad saddexda habeenimo suuqa dhexdiisa gidaarada hurda waxay mas-uuliyadda ka saaran tahay qof kasta oo xil qaaday caruurta daryeelkooda gaar ahaan waxay mas-uuliyadda ka saaran tahay wasaaradihii ku shaqada lahaa war caruurta dadka qurba joogta naxariista badan ee somalilan iyo dadka ganacsatada ee somalilan iyo dadka muslimiinta annaguna qayb baanu ka noqonaynaayo wixii qaadhaana lanagu soo xukumo kow baan ka noqonaya dhalinyaradii awal bay sabaabuli jirtay arrimaha bulshada ka shaqayn jirtay ee haween lahaa ee rag lahaana inay dib heegan u galaan oo waqtigii baynu gaadhnay caruurta dhaxmaha fadhiyana in iyagana aynu u naxariisanay ilaahay baynoo naxariisanay u naxariistii roobkeenu heli u naxariistii ilaahay baynu subxaanahu watacaala helaynaa guryo iyo daaro waaweyn haddaynu galayno waxaan bartan ka farayaa qof kasta aan uga soo jeedinaya si naxariis laan ugu codsanaya ciyaalka barta dhaxmaha dhex jiifa inaynu u qaybino jaakeedo ay dhaxmaha ka xidhaan oo mas-uuliyad la iska saaro oo bahdiinna saxaafadda aad ugu horreysana caawa brogaraamiya aad ka samaysaan caruurta derbi jiifta waxaan bartan baaq uga dirayaa hay-adda barakacayaasha kaamamka magaalada ku yaalla ee ciidda ka badan haddii markaad xabaalaha tagayso aad soo agbarto waxaad arkaysaa hooyooyin iyo hablo yaryar iyo inamo yaryar oo buulasha bannaankooda fadhiya oo busteel ay huwadaan hay-adda barakacayaasha waxaan u soo jeedinaynaa war dadka barakacayaasheed ku magacaaban tihiin war waqtigii dhaxmaha dhacay ee hay-adihii kaled wax ka qaadisanaya budgetkan miisaaniyaddeedu ku jirta war bustayaal uga yibiyo dadkii barakacayaashaana ha loo tago annagu dadkaasaan u hadlaynaa dadkaasaan ilaahay dirta ugu hadlaynaa cid allaali cid aan wax kaga doonaynaa ma jirto war markaynu dhulka isaga naxariisanna ilaahay subxaanahu watacaala samada inooga naxariisanaya arrimaha siyaasiga ayaa qaboobi doona markaynu dan yarteenna hoos soo eegno khilaafkeenna haystaa ayaa yaraan doonaa quluubaheenna ilaahay midayn doonaa war waxaynu ku itixaamannahay waa dadka derbi jiifta war waxaynu ku itixaamannahay askarteenna masaakiinta milicda taagan war waxaynu ku itixaamannahay dadka barakacayaasha ee guryahooda bariis ay karsadaan ay ka laayihiin war dadka duruufaysan ee danuhu hayaan aynu u damqanno oynu u dadaalno oynu la dareen noqonno oo wixii aynu kaga dabooli karayno duruufaha haysta aynu ka wada qayb qaadanno arrintaa qusaysa insaaniyadda ee ahayd inaynu isku baraarujinno howlaha qarankeenna guud ahaan quseeya gaar ahaana bulshadeenna taabanaya oo ciidanku ka kow yihiin
إلا دقيش وأنا نكاد لنا إلا عيدا كحقي سهل يا ركاء مسلمين وأنا كاد لنا إلا يدك كبرك عياش حقه ده ليه ولد دربتشيف تانا واحد دون يا بعض الصحافة ده يديك أنا باقى سنة دين دري يعني برنامجي وأنا أكسر أتكسر ديارسان تد بدل هلو خيره قربتشوا أو حبلو يويل البلاء بتشرا وسومال لان شعل تد بدل أو جنعس تابع تشرا يدك كنا خير كان قريب كنا غدا إله وحنون برينا قف كستوح سكيس إله كقاضي إنه إله سبحانه وتعالى وسعديه تد كواحد ذلك يسا إن اللوجين يان إن الدريقة ده مرة يان إن الجدار ده بركوس سحلا ورا إنه سكوت الشنو وبالشاهان مستيال دت كان إنه جارسين ومحمد حن عبد الله محمد حذيفي ورك الله أنت أفكار سومالية تلفزيون كسي بي إيه هرجيسا واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي أوكي شو سماه ما شاء الله سيف ما عزكش بصل واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها